maamulka degmada wada jir ee gobolka Banaadir ayaa ka hor yimid eedeyntii loo jeediyay ee ahayd in maamulka sare ee degmada wada jir ay ka dambeeyeen isisaasantii lagula eegtay isla gudaha degmadaasi gudoomiye ku xigeenka siyaasadda degmada oo isla gudaha degmadaasi lagu risaasiyay kaasi oo ay ku geeriyoodeen dad shacab ah halka kuwa kalena dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen gudoomiyaha degmada wada jir Bashiir Maxamed ayaa sheegay in shaqaaqadii ka dhacday degmada wada jir ay ka xun yihiin waxaana uu tacsi u diray qoysaskii iyo eheladii dadkooda ay halkaasi ku geeriyoodeen gudoomiye Bashiir Maxamed ayaa sheegay in shaqaaqadaasi maamulka wax luga uusan ku lahayn kadib markii uu sheegay in gudoomiye ku xigeenka siyaasadda degmada kadib markii uu sheegay in gudoomiye ku xigeenka siyaasadda uu sheegay in shakhsiyaad maamulka ay kula tirsan yihiin ay ka dambeeyeen dhacdadaasi degmada wadajir ka dhacday maamulka la eedeeyo uu maamulku in gudoomiye ku-xigeenka uu sheegay in maamulka shirqooleen siduu shalay warbaahinta ka yiri waxaan rabnaa si wixii hadal ay siday u jiraan waxaa sheegay gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada wixii kale ah oo maaragtay baaritaanana waxaan u daynay laamaha amniga siday maaragtay ugu soo warbixiyaan annaga ka maamul ahaan waa ka xunnahay falkii halkaas ka dhacay sababtoo ah annaga oo waajibaadkeena shaqo gudanayna oo maaragtay ummaddu u shaqaynayna waa waxa dhibaatada soo gaartay waa maamulka haddii boliisi ay haddii maaragtay maamulka la yaaba annagoo maaragtay mida ayaan ka nahay dhibaatadii shalay halkaas ka dhacday mana aqbalayno in maaragtay la eedeeyo maamulka la yiraahdo wuu ka dambeeyey sababtoo ah maamulka wax uu shaqo uu ku leeyahay oo falkii shalay dhacda ah ma jirto waxaan rabaa inaan marka aan idiin sheego shalay waxaa warbaahinada ka baxay maaragtay warar aan habooneyn oo maaragtay lagu eedeenayo maamulka waxaan rabaa in gudoomiye ku-xigeenku hadduu maamulka uu tabsanayo uu maaragtay dad ka mida uu ka tabsanayo waxaan rabaa in la caddeeyo uu yidhaahdo maaragtay qof hebel aa maaragtay shirqooshay maaragtay qofkaasna ilaamaha amnigu baaraan diyaaran u nahay qofti maaragtay uu ku tuhmaayo ama caddeyn u hayo inuu la wadaago laamaha amniga marka xitana waxaan leeyahay maamulka gobolka Banaadirna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo soo diro maaragtay guddi xaqiiq baarina cumar guxur baahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya